يلا فول الداقده وهذا المسلمتين هورتا فدرada ميلها ورورجيسة معتب كحيران وجه سارنايسة علامة كريستو كوسا ميسانايسو جوسك عاجا واتو وروحا إلهي انتاكا بغدان تتكا نبدأ يركي فدرada علينا. عيالك هورتا هورتا انكور هورتا انكور مغنوضين تي وحا نجاس قاوة مجرين هورتا رب اللوضة مركا هورتا حلقة قوة كل وقت دين وروحي فافين لو انت وانك اسي وحبي فافين انسى بلاي انسى وشغير انسى ولا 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 هذا ماشي فينا هذا فينا كتلع ماشي ولا هذا فينا كتلع هذا فينا ماشي كتلع وين لقى ورتقع وين لقى ورتقع وانا عدو حاليا فيري انا وحاليا بي خبر وين او قالوا دي او النبي عليه الصلاة والسلام عيسي او قفتي او دين تا عيسي او انت يسوق او اسكستومو يرجبتك اللي يسوق اعطي قوس عاقل ستة صابتا اولا شيء كسكر يعني فهم سيكر يعني وحقورك اي نجاستا اللي فوقي دايرو دايرو سوفت قوسك عاقا هو تنحاك كل فيه صورة فتاة فتعلم قوس فتعلم بلا قوس قيسريس ما قوسك عاقا ما يسكون الجلسة يتير قولك يا تكتو محان نوكي لانك قد كيبه وحيوكو نجي صابتا قانا وح اسكا عادي كنجي صابتا وح اسكا عادي waxaan kala wayaabay salaam aleekum daawara ay muxuu rabaa oo Soomaaliga islaamka ay shahaadada islaamku kari ee qanis inta u tagay qolkiis daawaray muxuu qofkaas muxuu dhabacsay iyo qofka falo gareynaya daawara iyo qofka ka daawanaya wa qanis ka daawanaya wa qanis muqta hal mar baa waxa kaysa qof baa ku dhahay hada naga soo baxday qanis baa soo baxday dhaash gurreeri oo qorsa ka siiray qorsa ka siiray oo madax yar 500 kun oo qof baa falo gareys maxay rabaa maqnisin baa lift me daaro waxaan qornayaan ee loo fursaarayaan daawada iyo bulow risk aad dhibaatada wadaan ba waa in daawad dadka wax daawado iyo dadka wax flow gareeyo dhibaatadu weyn ayaga wadaan hadaysan daawan aysan flow dhihin aysan loo fursaarin aysan comedy ka dhiibin ma soo gelin lahayn dadkan tiktok ma fahantay marka salaacatu salaam xaqiiqta marka in qaniis flow la siiyo oo share la siiyo oo la daawado iyo qof nabi kaleysa uga geeyse qof diinta caaynaysa habar waata gus caaga in waxaas la daawo joogid diinta wax ka qabta hadii shaayba min shabaa qoomo foo min qof walbu wax iska dhigo yahay hadaa dadkaas jiclaato ee hadaa ayaga taageerto ayaga la mid tahay ma fahantay wallahi ayaad kale loo yaaba daayro waa ku saaray daayro qof nooc asku hada u wadkiisa markii daawadaan inaan waa arkayaane maxay nolol soo yeeyay dareemiyan carruurtu maxay dareemaysaa anigu waa xasan la yaabay inay maxuu ahaa oor oor ka hor shaqadkiisa leey laga ducaystay ilaa waxa askar walaal noqon ma laga ducaystay ilaa rabbi wax khair qaba ka tugna hadda ka hor baan inuu tagay nin ala yaqaano had social media aan ka yaan u tagay ninka markaa u tagay walaal hadbay sheegi may dhageysta ninka markaa u tagay guri bay ku qaylinayaan guri yaa qaylinay mataqaana waxa qaylinaya sadahdii naagtiisi sadagii gabadhada oo naagtu qabo iyo asagii shiishada washada ilmaha meeshay joogay yar oo yaruur ah dabada ha ilaah baan kugu dhaarshay xanuunka aan sadoxday iyo sadaqi kula qeyilayo ya waa guri waa rugmad waa uqoonka oday nuur axmed oo reetareexa waxa la yiri waxa la yiri waa nolosha cabdi jeel iska daldalay yaa is daldalay intuu arkaa la yiri intuu hargeysatay wuxuu arkaa la yiri naaga salaawulto sigaar cabay وتلاقي قصة ولا قوة الدرهم قلنا الله قلنا إليه بس يا هذا كو استحفر لي سلاح حبشيدة دو بيان موان تيكو عرفت لي حبشيدة رمضة مكرا واستحفر استانبا إسلانتي ينتي ذي ويوحي بس لقي لي مكرا إيه يمنت بو أساس ها يمنت بو مركا والله سوالي إنك دغن كينا مايس إنك دغن كينا حدا سوالي واقي هوري وحانا قاني دي دايرو قاعد حتى حافظها لما أذكر نقولي هذا يرد لما أذكر ولا لف وجه ولا قرصين شري مقرات ما يعني قبلنا قبل هواي يعني محبس كبير لو ذا فريسني يبقى إن الله والناس
naga ragannimo doonaya jiraa dero rabo in iyagu nin noqdaanba raggiina naagay noqonaya waxaas maxay ku dhacda midia la fadhiisanaysaa maxaa ka maqan maxay la wareegaysaa maxay shaashadaha u imaan meesha waxa jira maxay tahay dadka balan waxba lasu rasta aragtiya la isku dardaraa sharafnimadma maqan sharafnimada daarood oo dhan bay ceebaysay soomaali oo dhan bay dhaqankii soomaaliyeed oo dhan bay ceebaysay niyow no qabiil ma odhanayno kuma odhana qabiil kuma sheegina ma garanta gabdhihii soomaaliyeed o dhan bay waxaan gaalaa daawanaysa ajnabi baan daawanaya qabiilihii soomaaliyeed oo dhan bay dhaqankii kaka ciyaartay iyo wixii laga aaminsanaa gabdhahena waxaa laga aaminsanaya gabdhaha soomaaliyeed dumar xishood badan waxa weeye akhlaaq badan asturan markay meelaha maqaamiyada waaweyn ay marayaan erbadooda ka degayaan laakiin gabadh soomaaliyeed oo caag gacanta ku wadato oo waxa weeye le halkana wax ka baxay biriq baa sidana bal inaad er gabdhaha soomaaliyeed anagu la jeclaan kolan dhalinyarada soomaaliyeed nahay waxaase waana wax aad iyo aad u foolxunyow run misabeen anigu waxaan maqli jiray akhira sabanka dumarkaa badanaya show dumarkuma badanayaane raggaa nagu soo biiraaya raggii baa wada lifti soo qaatay raggii baaba sabiil samaysanayo waxaa lagu leeyahay dumarkaa badanaya akhira sabanka la sheegabashow ragga weeyaano raggaa dumar noqonayaba markaaldiiqada waa lagu wada jiraa ee yaa laysu fiirsan inankaa dhiiggu ku kacay baan sheegayaa eesoo hablaha ku ordaya jeclahay gabadha soomaaliyeed waxaan ka aaminsanahay hooyaday walaashay taan qabo saan u jeclahay hooyaday iyo walaashay iyo taan qabo inay ii asturnaadaan ayaan u jeclahay gabdhaha soomaaliyeed idilahaantoodna inay saa igu asturnaadaan laakiin gabadh soomaaliyeed oo caag gacanta ku wadata oo le waxa weeye victim baan ahay waa lay xumeeyey waa lay fuulay anigu fool xumaan u arkay xitaa haddii ay dhacday diinta iyo waxa weeye qur-aanka waxaa lagu sheegay inaad nisa tahay aad waxa weeye wax walbana aad qariso laakiin halkan adeerkay baa i fuulay caag baan gacanta ku wataa hog waxaas wax fool xun weeye gabdhaha soomaaliyeed oo dhanna inaad ka hadashaan gabdhaha soomaaliyeed cabur baad nafta uga jirteen waddankii markay joogeen iminkana qurbo lagu caburin maayo caag baad sheegtaa biray qaadanayaan ma garan may qurbo halkaa naga dhiga marka adigu haddaad weli ku taagan waa arniyow mid ma kuu sheegay inankaagan caagay uga dhegtay gabdhaha horta inay hadlaan xaq bay u leeyihiin wixii xaq ah ama wixii looga qaldan yahay ama wixii markaaseeti munaasiba inay ku hadasho laakiin waxyaabaha qaarkood wax loo dulqaadan karo ma ahan gabar intay baraha bulshada ama meel maxfala soo istaagta leh cunug weyn tiraahdo cunugan baa la iga dhalay miyay hooyo iyo aabbo iyo ehel iyo qaraabo lehen waxyaabaha tiktok lagu arko ama baraha bulshada waa waxyaabahaasoo kaleeto fadeexadda ma fahanta marka soomaalida iska waaniyaan waxyaabaha qaarkood oo gabdhaha sharafta ka dilaayo laakiin gabadha xaqeeda way ka hadli kartaa way dhihi kartaa waxaanaa la igu dulmiyey waxaanaa la igu sameeyey sidanaa la yeelay hala igarab galo waxyaaba saasoo kale way ka hadli kartaa maaha inay afkeeda xirato laakiin waxa sharaf dhaca iyo sumcad dilka waa qalad hadda maa lawata wiil baa soo wacay waxay u dhaha walaalow dhib baa gaaray liibiyan soo maray waa la isoo kufsan soomaali iyo liibiyan bu ay kufsadeen intaas salada la fuulay haye walaalow waxaan rabaa inaan walaalow arintaas aan ka sheekeeyo ood meeshaas isoo geliso oo shacabka soomaali uu bandhiga dhibkii gaaray waxaan kuyiri inkaabisinka duca qabe waxaan kuyiri dhibaa kugu dhaa aniga futaada kaama wareysan karo walaalow nin weyn baa futiisa ka wareysan karaa
midka kale hadda waxa ka sheekay dadkii Soomaali caadi u noqonaysa fikirkii ka hadlo mid waxa la arkay nin waxa arkay TikTok la qooq baa yahay walaalayaal Soomaaliya wala ii gurmado oo wiil kale oo ka faalay inay u leeyahay ad qooq miya wadanka ka furan maya fiir hadda marka waxaas dhaho ninkaas qooq yahay wii waa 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 haye cunugaagana waa dhahaya saameeshu ka arkay haye wixii waxa laga dhigay wax caadi ah wixii la isku xeyo jiro dhar caadi laga dhigay haye waxaas oo dhan waxaas ka dhigay waa miidiyahan dee dadkii ku wada jiraan wanya waxaan qaniisiintii waxaan quranka fadara family waxaas faanaan iyo mar hore ee daayro inaa qort kaga istaagtan faanta brada way hadda taana janis fiicana ku heystaa madaxweynaha social media ta daayro cali soo qof adiga ka sareey malaha waxaan odhan hal isbuuc ku soo gabagabey kartaa daayro daayro shaqay waxa ilaahay uu dhawaaynay waa kaala shaqeynayna shukri dheere iyo waxaan qaniisiinta iyo waxaan qoomaloodiyada iyo waxaan naagahan taageera ka saarda waxas meesha qashinka baqtiga war waxaan qariisiinta daahir oo dumar baan iyo qiin u sameynaya dhulka kala jira ayaga dhan iyo isug smarta boorkii somaan wey boorka boorka fiir inaha allah ku tiree boorka ka fiir halkaan naagu boor may leeyihin wadada daahir waxa ay kisii loo dhigay daayro caaga iyada see looga dhigi karaa khaniisintii waxaan bahay noo dambeeyeen caagan see looga tuuri karaa abarta la noqon doonaa le mulina ay faranku ka wada habarta mulu qaxbo way abarta qof muslim ma aha muslimaan shaqo ku male fiiri wallahi aad islaantaan ku sheegtay inay qaxwo tahay haddii nin heli lahayd qaxbada qaxwo tir xiba kala ilaawi haddii ma ka heli lahayd nin yaro nidaamsado oo waaniyo kor iyo hoos boo wax kaga akhriya caadi bay noqon lahayd samoogid daahiro adiga adi milyuun aa sheegay faranka ma aragtay iyadoo niman la joogto gacanta kula jira ay video soo duubta ma daawan maya suurta waxba ay sheegaya duq milyuunaa baxday waxay tagtay babaaso hoteelkay ninka barat ninkii waswarsadeer yaata ree hebel baanahay haa ana ree hebel baana waa ku aqaanaa ninkii bay tii meesha ka war wiiru ma ka heshay babaaso kama helaytin la-aan baa haysa wuxuu wiri maxaa ku daarin waa taqaan nimanku hadday habartaa adinka nin waxba dhaafay waxma dhaaf soo baxba ku ninkii abartii uu soo gelgelay duqdi milyuuna ninkii bahalkiisay ka heshay show ninku gabar ilmaadan yihiin wuu qabaa abarta ay ilmaadan yihiin ninkii afaarihii baa qanxay waa gooye way wacdaa way wacdaa kama qabto horta inay fadarad samaynaysa firiya way wacdaa way wacdaa kamamaka dambay ka duubto codka oo ka qabta haye makama helin miyaa faarahayga ee jabibahaygii raaxadeeda biiq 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 kow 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 waa ka helay saasaar a waxay bay ka duubatay maalin dambay wacdii ma waa ku baahna degdeg emergency ma taqaanaa wixii baa u baahnahaye bahalkaaga waa ka hele wuxuu ku yidhi eedoy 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 ma taqaanaa anigu gabar waxaan qabaa reerkaaga ah waxay tiri marka ay fuulaysaba he eedey ma lahayn habiibi beba ahayd hadda markaasay soo qaadatay wa soo fariisata balfiiriya balfiiri diinta islaamka ma ogtahay qofka macsida ku faana in ma taqaanaa la xajmi karo oo la dilayo waa qof guur soo bartay an kaa dhexgale wax imika islaantaama ku sheegaysa inay waalan tahay markay howlaha ku jirtaba caadi bay noqonaysaa inuu howlaheedaas u sii waday ahayd uu de xalaal ka dhigto barteeda ku muslimiyo ilan qofku hadduu waalan yahay diin muslimiya mid gaala toona ma haystee habarti unbaa waxay la soo fariisatay habarti baa la fariisatay soo yaaca soo yaaca ninkii ugu dubaha weynaa dubeeya waa ka warramaya bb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 
وين راجعوا؟ ما فينا ما فينا. حشودك يا ميل وبالخضرة. ترى المهم إنه ولد داون على.
انت مس مع مليون بقى تاغيسا يا وروحي لك هلا روحي هذول داي هذولك marka aan gabdho waxaa jiraan xishoodkan ka hadlayno ma ogtahay gabdho waxaa jiraan intay owladoodi wadanka oga soo tageen oo wadamadan Yurubta jooga oo wax ay qabtaan intay waayeen meel u soo fariisanaay ila alla gabarba gabadh ay ka eedan badan tahay tan fiiriya tan tan intay meel u soo fariistaan caay ka dhigta shaqo waxayba ka dhigtaan subax iyo urdada ka soo kacay way cadeynaysa way soo fariisanaysa nalbay isku soo daareysa make up bay soo marsanaysa halkaan inta soo fariisatay waxay leedahay waa tan waa gabar hadda edeb la'aanba baraha bulshada kaba hadlin oon soo fariisan oon weligeed qof u kalaamin shaqayba ka dhigataba subax iyo u soo kalahdo halkaan inta soo fariisatay waxay leedahay waa taasna xishood darada adduunka ugu weyn waa ma milyoon dadka darana jiro wallah wax ka daran kuma arag meeshaan oo dumar ah aaydu billaah ma shaqaynayo ma yaa anigu waxa ma maamuliyo laftigeeda inuu baa ka dambeeyay sallallahu alayhi wasallam daaro mimo maqsha ah niyo maasha galaadin loo niyo muslimaa dego mise gaalada degto ma sidee loo wuu galaad dul muslim in gus aag la geeyo galaadal ruuxayo dadka imaamada ka dambe waxaan ma saaran tahay aan ku dhalan galaad xaqiiqda salaamar يا داهرو توبي مام الصومالي صاحو توبي قوس عاقي إلا قي سيلو وقلا تاسر لي يا بني سبحان الله يا وابي توبي داهرو ما مغلسا سلام عليكم روانجي اسقبسني أمير كي يا معاني مكور روا مرخا wo iman la yaa wo iman la yaa baa fiyaad war waxa mid gaam mid gaandhay way islaantii boo hor ordayay boo waxa magaas u xulayay rag ma jeertan ma jiraan ana ku difaacaya daahir baan ka celinaya ana ma jeertan difaacaya ana daarooda waxaan ku raadum jeertan baa tan iyo rag ma jeertan ma dumar bay noqon maaday aaway mid difaacana oo baxana qow iso tuur ha qolgo hada boqol qof oo daawaleysa u tagi ma fahamta saqraanka sida isku soo dhistama baheen daahirow saqraanka suxiinka ila isku soo dhistama baheen iimaan aan jirin iimaan ana waxaan lahay inaan ugu xishood doonaa ii diintaba ofgorta iimaanka hagaajiyay moogta walaa ana hadda hablaa ma jeertana caay walaa qabo weeyo kulay mid neeguma haya waayo ana hablayga caayeen marka aniga kulay iyo qoomi neeguma hayaan war habla meesha ma joogaan horta wax shaydaan aan jiraa habla meesha ma joogaan waxaan habla ma habal ay wata free habla soo qor habal waare tii dhawaya cod ee tu ko wax salaam yaa la dheer wariya waan tu ko general kiye salaam oo wax salaam oo dilay maxay tahay in ka yar habeenkiina habeenk habeenkiina in ka yar habar jocro ee saxnimu watay dhulbaantu hoos ordaya oo leeyahay wax igu rida maalintii habruu hoos fadhiya lisaya maxay tahay marka maalay hadda habar goolka ku meelay walla alay billahi taala walay gabadhu ma u shaacayse u dhashay ayaa xalay tirigu dil jiray ustoolad buu u garaacay bakoorad buu u garaacay waxa soo dhanbay ma taqaanaa ee ka hadlayeen yoo da xalqad bay jiray walla tag ka gabadhu gur la degan walaa dhibay qaftaa ma garad walaa suxun buu baa bacshay eber sharafto ka qaaday gabadhii markaasay day kuwana u tabaraacsi lahayay muxuu kale kuu sameeyay qof xanuunsanaysa weey maxkamad buu u dhigay xabsiga uu dhigay muxuu kale kuu sameeyay habeen buu laadiga la daaray muxuu kale kuu sameeyay ilmaha ma salaami karto qalbiga xanuunaba wallah yaa waxa soo midan buu gacan galayaan waxa soo midan way u gacan galiyeen gabdhii raggooda baabeynayaan gabdhii raggooda baabeynayaan yaa hay wasood furaa nin baan ku wariniyo waxaan oo qaniiskan meesha maxaa soo saartaa maalo walba nin odayaa tahay markaas uu fiyu abu fiyu aan ku yiraa fiyu feeraha lagugu dhufi ilaah baan ka baryay feeraha lagugu dhufi qaaxo qaadi qofki qof
أنا مين هلا الربع مس تدخل ملعقك السيرة يا وما عجبتك يا إني تدخل أبو فيونو أبو ظاهرو ها واحد ربنانيو ما دام أنا ورت ليه عشان كتشرة تيك توك تيك توك ليه عشان استعمال يا بروح مكة وحان ربنانيو دلني يرضي ويسكتش هوريرين وحان ربنا ما دام هذه قد ما أرتيم كوضياني سد السوشيالكي إنا وحارم نعاد فد قبيل كذا قتل قصار أو يعني شخص شخص على سكوا تاجا لكن قبيل هب الباش هذا اللي جحيل يا قبيل كلا وحصل رواني المشكلة كسر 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 وقاضنا إياه يعني هادو قفك معناها هجاميه هادو وناكسين يهاي ويكون طيانا إياه سموكي ما يدائره وحوية عطا ما يقولون أمشي هذا الكير ها دائرانتا هذا الكورد مكانين على إياه مركينا در لفيريو قبيلة نيا نوكا كفتنا دانو شكيتشيرنو واردين لكن مركا لفيريو دي واحا خانيسين تن إيو لسبيانا دانو مايا خانيس والعالو ميلو ألوغا سودي خانيس قبيل مالها والعالا مكوشيغو خانيس قوحو يهيب قبيل مالها فاهمسا لكن وحافي عن ما دامو دل يرلي يهي ودن كي لغا سوقا حي دباتو ودن كياني نغا كينتي إن هادانو قربيه يان ضد باكيرا مدية إسلاد عايو قبيل درتيس كو دلاي سو عقل حماما هو حافي أرتا ألو إلى ما رجع قبيل من أفكار تتكلم وي تقول على الظاهر أرتا أخيراً أنه قبيل كيان فعي سموه قيد أنه إلى هي أنا أولا إلى ريهب من أفكار ما يا ريهب هو أنت أبغى تعرفه قبيل كاك كما بحكرت ما يا قبيل كاك كما بحكرت وطيب حقات أهلي سامرك قبيل كاك كبح قبيل كاك والعاوين كرتا وناق واتكسب واتقرين كرتا دوحي حمان قبيل كاك القشيقين واتكقبان كرتا لكن مروا بين قبيل لعايو قبيل لسكايدايو قبيل انا وهرت هذا سنه لا قبيل عيالته هو اللي كانوا قبيل معاي ما انا تاجين سبت انا تاجين حتى انا حتى ما هيجي بقى سيما دغو دغو حاولت يا اربع لانجابت هذوك والله مو لانجاب ميه لكن ما تحبين قبيل لا هذا كان سيغا هوبي لا قبيل قبيل ما مرتي قبيل ما لا مقرتي والله ما قبيل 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 أنا إساق باناي إساق باناي هذا له هوية دارا دي كمان دما هوية دارا نوانا هاي. شو أنا كسكومري لانجاب باتا ما أنت مال كوشي. ما هالانجاب يكذي. شو إساق باهت. ولا دار ما كواصل ساتي كمان دا كمان ما كواصل ساتي. إساق باهت. على إساقة تل ربنا. تاني إساق باناي ما أنت كوشي يا أنا وأنا إساق ما هذا له هوية نا هاي دارا نا هاي حكيت دي كوا دي مركا. آه. أنا هذا المهم وهوية وأنا ضارب برضه حاجة دي جيني سامكة أنا برضه هيك قصبر إنه قبيل كم ضاقة كسارب أنا من المذوبة طب روح ساق نور هذه أساق الطفل مركا مركا هذه وضيع وهوية أنا هوية أنا ضاربين عادوا دخاتير تبي الحدود ده وتحس ما نقدر ما يعني واحد ربعين دكتور ساس مقضان عاد فلان ندم كل سكين أولاده شيء أقول شيء أسمري waan kulay la gaato tabta qaar oo ka xalaajin riwarto way xalaaq weysadayso haddii goorba rag badal yaraa ingiriisku ay ka abaabulay ururka la dagaalanka qabyaalada ee dabeytu waxa la yiri ku soo biir sax oo waxa ay arto gudoomiyaha ninka halaysii telefoonkiisa ee oo ka record no tabta san waa hello assalamu alaykum alaykum assalam markaasan ku yiri war gudoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaalada duraha مركزة إني وأنا كسب بيرة رواي أدور تقلمات. هاي. مركزة أنا وحنا هاي ريا وحسن. مركزة كوري أدور ريا وحسن ولا نجابة. يا. السلام عليكم. عليكم السلام. تعرف أنا كل هذا ربنا كل هذا ذكرى. سو سكت جاي. شيء كسر عتة مدقل. هاي دميسو. أديكو ريا وحسن ولا نجابة كوري.
سيبت أنا قدومي نقول نقرأ إسا مركز سورة محطة هاي هبرجي رحنا توجا تهاي مريم بات تهاي هبرجي المحيط من كأنا وقت ناصري وعن كور هذا وعن يعني بقى بيلا بنتقال وكرني وأكون جابين إنه نوكر وات أنا جاي بقى بيلا دي وصعب طاع أنا ودي لها دي وأسكا هذه بلنك الله نيرها ودي تو أنا بقى بيلا دكش قينو سيلو بابيها نرجعوا الله أنا حبيت يقول بالله marka hadda waxaan rabay waxaan ku tijaabinayaa barna xabadu ku baaqay raash xisaaq wala angab waxaan ku tijaabinayaa ila xaraaqdo oo ugu bilowdo adigu maxaa tahay ha futta madoobay yaani wixii baan barabaa inaan waraaniga dirxigaas dadka ku dhex jira rabaa inaan adigu ku qaadan kara bal waxa aad wal ku qaadan kara marka tumaan ka dambayay hay soo doonay ah